marcaré su cumplido en cada unir. Budi, budi, budi. Marcaré su cumplido en cada unir. Budi, en cada unir. Budi, en cada unir. الحير كودك مو حدود بغليو الحير كودك مو حدود بغليو وكان حيريا حقوق ذا شعبيقا وكان حيريا حقوق ذا شعبيقا حكتي قلو قلو او انلاغو حمن حكتي قلو قلو حولها قرنكيو كلي تحفيدا حولها قرنكيو كلي تحفيدا كل ميه كل ميه كل ميه كل ميه وحلو مركله حكم فيو ان كان اوري جايب موسى بيني عدي وزير بوزارة ملحتويه ده حمد عرش عبدين ملاعب قدوميه كل ميه قاعد يسقي كل ميه وجايب محمد كاين احمد وزير بوزارة أرماء قدها ياسين فرطور وزير بوزارة أرشيطة قرنكا محمد هذا قبيلة تري وزير بوزارة إياها موس وزير كا وكل شيء سلوى بالله بس هاي كل وعن سلامة يا وزير عبد الله محمد داهر وكوسي ونسكوبة ولك زوجي وعن سلامة يا وزير الدولة وزارة فتح تويا وعن سلامة يا بوغاني سريح عبد الله وعن سلامة يا عبد العزيز محمد صمالي وعن سلامة يا دوبي عيكو مومي سيد يا سلامة يا أرض وصول دوينة يوم وعن سلامة يا سودان كبوت سودان محمد والله يا عمبالي يوكا صوغي برشاد يا رو صوغي برشاد بانو كاك عمبالي نسيك على سودان لما هو ونا سلامة يا سلامة يا أخيين حسن قفادي ودوبي يا هكولا عن تحيشا مع شبان كل دمان دون انتيا اللي لانو ويقف علي عن دونان هواك مروي كدوبي يا حير طرن هواك عرب عمر الليه هي دريس كدوبي بقيك ان حفرت اللي هو مدن هذا مروف بدن ومدن مانوس فيها من جهة وضطاه وحد حفلة السجارة وقارة وقارة أنا قوم هذا العلم يا وإذا سوها وين أفر بقولها وين كفوا بن كم رقوس كير رح صار من كنظر إلى قار برا ما صار صورة السجارة وقوم هذا اللي وسيد وزارة دم رح تويلة محمود حاشي عبدي هو حفلة من جهة ما موس كذا يشرفت هذا بس سجارة ولا أو كعسلمي عملية حسب كل مية هرمود كل مية ها بدنا وسيلة نقوى الضيافة وينك هي بدنا نقدم مية بقى حفلة قيمة هي قاية على هي من كل هذا له هذه أربعة مية كم هل علينا وسيركم ما عمرك يقول رسول ده بلا عسومه هذه شرارة وكبر هيا سكر ولا كبر هيا وسيركم بسوا ولا كديري مرك هذه أربعة وسيركم سرعت بلا تولد وقام بليه هيا سيدة قيمة على قاية على لكن هناك شرط تكون مضطرة للمي وحروها مليانة يا مشرحة مدحوينها مدنة موسى بيعي عبدي وقال يا تهمتي ما أنت أي تحي ليش أي موسى حرنه مدنة قدومية يا مدنة وسيرو وحن دين شيئا يا إن أي يا ها وي باتي قلتنا ليرة بحق رسول نحايا وحن سلامة يا محمد موسى ديرية او اه وسير بحقيك وسارة دا هدي ما هل بدها هدي يا محمد موسى او مرو ريني سلامة يا لما انتي وان تقول سلامة يا وقالك حس بك كل مياه سلامة يا كتو بيها قول محمد إبان سلامة يا كتو بيه يا مدنة وسير أبلها دوا أبلي ودموت كحس بك كل مياه كل مياه وفي وقفانا ويكي أنا نيرا دا وأنا جايين وأنا نيجي كابر علينا وحنا نكرنا عم بريه وقدر يا ملحوينا شو مدة السومالا مشاير أحمد محمد محمود سيرايو يا مرودي سام من أوريس أروتي تاي حكومة دي مو رئيسي
دورك يا محمود حاشم وجاي دورك يسا وزير والبارون فدي ايرو كانت زي قاطو وقتي انا وقتي كما يكون لامي والله دور شو لامي فدي يومي انا ساو محمود وركي ولي فكري او توركي وصوت يوصوت وسين ايا لا يعرف وسين ولبك على تقول يا غير دروق قاطو وحتى فضايا waxaan jifiyada gaarkeena xisbiga wadani oo aynana iyo oole gudiga mustaqbal keenay xuluul waa sabaynaya boolkoni waxaan isweydiiyey ma tiraa dadka soo koro qorshe ay dib ugu yeebeen doonay waa dhammaan ku bin doonay doorashada dib loo dhigay doorashada dibna bay sidii ugu dhamayso gudiga madaxweynuhu soo jeediyey waa gudoomiyaha xagga maxaa keebaad
لبوين باهيسطة لبادي أدوي مصور أيها يسطة بوك تدعو كدوني أريد ذلك ما صحيب أي كتابة أيها يسطة بوك أنا وفرت أيها كدوديو فلنك كدوديو مسكا وحيسكا تسي عدل بيه وحسكا فورو حسب كدودي سيحي إنك صو إلا مي صاحب كي أحمد مومن سيدو يسكلم كيسو ترد كامل تلميذ كتير حق حسب ووطانيو يستغل ما تقعنا ما شاء الله أن سوء لويني ورطا مكة أحمد كيشان لحل من أحمد يا عبد عسيسي هذا يا تنتطبع قصي تلك علي مصافي ليو ملا كيشان دي يا عبد عسيسي حسبيا كلي كلي ما بيتطبع هذا تدكو فرحي ما تنب حسبيا كلي كلا صوبا of course وفك حسبي كلا حسبي كسينا تبادمي أن دوني كن دوني يا لكن كفي سشاب الله بعدين دالو حسبيا يمكودي سوالا بكر تما وعن تتبيت قاري سنة والا كفي سنة رمسا شوي حقا إذا كليه وفي بلادك إيو حالي هاي أو هاي يشا عيما هوا وحيا ما بفي بلادك ما موسو كوي يشي كمتا لكن كو آنك كما تبايس تبقى نيسو أي يسو من الديمي يسري أليا ساحبك يا أحمد كيجانة ولا لك يا أحمد مومن سيد ومسونا حقا هو ديني كتن تبي دي وحيا فتن المسو كنت حس بك يجو بارجو نبيانا عبد الكريم بيانا حس بك لكن اسمه بودي يسار تقال عن مستكبر في الصورة ولا جه الشيء ولا يسامحي ولا يسحال مني ولا يستعلاني ولا يستسيا عبد العزيز يا موسي أحمد كتاني أحمد أدان كتبيني ما ترى وانو يستسينا وفي كفر حيا يكي كان حيا على الروح كان حيا الجولة سنور كفر كواتر مرنبا كل ميتر تكبدي زي اللي دوت من على ولد يبقى كمان موهينة من وحوها يعني قفل بو دريكي زي يود دوني موجيني حنان ما لنا كينين ولا كيابا ولا كتير ما هش كبد اللي نعم ذيك استوينا بدنا في كبد اللي هاري أنا رهيبا لكن أنا بلوط ولا هو تدخلني بكبد كده ولا بقول كيف استكاش كبد اللي نعم أحمد حاشي عبد الله كنت محمود حاشي أحمد حاشي حاشي ده من بدل مدة أحمد حاشي عبد الله سين كريك أحتوي ده ما شاء على ما ذي ما يقبل تمرات ما شاء الله أيوة أحمد يا أنتي هذا نمو هنا أحمد حاشي عبد وأحمد حاشي وسين كريك وزارة ما أحتوي ده ولكن كان بقول لك بدي اسوق هذا بيقول بدي انا ليه انت وش قلت له طب بيجي بقى وقت وانت ما حبيت وش يجينا كبدا ان كمان كان طق عيارا زي تقول لي اه بقول يعني كنت طق كان يروح كده دورينا كبدا اد بقول له والله انا والله ما صلى لكن كبدا لا يلعب واحد كي قال انه كنت شي تري انك سوق ما يتاب قال هذا اكسام وقعدت انك كبدا واي عاش والله كفا والله كعا ولا يسوح حناقة ولكن وحال يسكت لي يلا يسوح حناقة يا نو المطور كان من المسلمين محمد عبد داود صلى وين فرحان وحنوا أنا قصي خاصة كنت واحد فرحان هو إلى وراك المسلمين يا عبد المسلم هو
isagu ba sida aan yeelay si la mid ah runtii inuu yeeli lahaa ay waajib ugu tahay ay tahay xili saaran sidii maalintuu axmed u tartamayay murashaxa madaxweynaha min ilaa xisbiga bilow min sidaa dhammaadkii sidaa uu kursiga ku fadhiistay aan reer kurmiya aanay mar kaliya u nasan ayaa biidni illaahi tacaala loo dadaali doonaa waxaanan hubaa hawshu iminkayna aad iyo aad uga fudud tahay tiin berigii hore rag badan oo hawsha xooggaal uhaada runtii way ogyihiin laakiin haddana dadaal baa loo baahan yahay fudaydsan mayna tartanka meesha yaalaa tartan culus weyn markhaatigii cabdicasiisii qabsan waa runtiisa saddex nin oo halkan aanu ku fadhino itaande iyo cabdicasiis iyo aniga dee qoladii muusila dagaalaysa baanu ahay hase yeeshee rag ayagii kale aan wada soconay waxbaanu ku kala duwanay dee annagu hantiilayaasha xisbigaanu isku tirinaynay xisbi kale midkaa yana ma soo marin mid kulmiye ka horreeyey iyo mid ka dambeeya toona midkaa yana ma soo marin marka taladeeda kumay jirin dhowr jeer hore waa laga maqlaya xisbigaas ka burburo waxaana cabdicasiis uga markhaati kacaya wakti aanu sheekaysannay oo nin kaloo musharax aanu ka sheekaysanay oo uu yidhi anigu hadday hebel iyo hebeli jirto muusan dhisaya hadda isnau musharax ahaa iminkana waanu ku celcelinayna oo waanu ku celcelinayna oo waanu ku celcelinayna oo muusan noo guddoomiya oo noo musharaxa weliba madaxweynaha qaranka axmed maxamed siinaayo sidaanu ugu shaqaynna daacadda uu ahayn oo ficil la socdo ayaa muusena ugu shaqaynaaxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalaam ugu horrayn guddoomiyaha xisbiga kulmiye xubnaha hoggaanka haweenweynaha xisbiga kulmiye ee madashan aanu ku marti qaadnay iyo dhammaan marti sharafta kale dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu farxad weyn bay ii tahay maanta in haweenweynaha xisbiga kulmiye oo mudan mahadcelin iyo bogaadin aan ku marti qaado munaasabadda xafladan ujeeddada iyo dulucdu ma labalabaysna waa mid qura waxay daaran tahay mahadcelin iyo bogaadin howlaha xisbiga kaalintaa kaga jirtaan ee muuqata waxaa kaloo iyaduna daaran tahay guubaado iyo degdeggelin howlihii xisbiga maadaama tihiin udub dhexaadka xisbiga kulmiye haweenka xisbiga kulmiye iyo dhallinyaradu waa dadka mudanka ah waa kuwii shalay guusha keenay waa kuwa beritana guusha keeni doona kulmiyena waa sinadka uu dheer yahay xisbiyadii la tartamay shalayna waa kuu dheeraa maantana waa kuu dheeran doonaa haddii alla ka dhigo kulmiye waa xisbigeennii dhammaan kulmiyaynu nahay kulmiye wuxuu yaqaanaa tartanka dhexdiisana wuu yaqaanaa boogihiisa siduu dhaydana wuu yaqaanaa xisbiyo badan ayaa ku burburay oo ku jabay oo aan mahaaraddaa iyo xifraddaa iyo aqoontaa lahayn marar badan baa la odhan jiray xisbiye waadhan ha loo sameeyo dhaawacooda iyo dhimashadooda iyo burburkooda haddana waxaa beenisay aqoontii kulmiye waayo waxay sugu yimi haldoorki ummadda ayaa kulmiye sugu yimi halkanay maanta ka muuqataa raggii madaxweynayaasha u tartamaya xaq baanay u lahaayeen walaakiin cabdicasiis maxamed somaale xildhibaan kijaane dhammaantoodba waxay garwaaqsadeen oo ka tanaasuleen raggu waa tartamaa siyaasadda haddii lagu kala adkaada ceeb maaha ninka aan siyaasiga ahayn ee aqoonta nuxda lahayn baa ceeb u yaqaanaa guuldarrada siyaasaddu waa lib weeye inuu qofku qaato
marka waxa weeye habal yaan iyagana leenahay waxaan gelinaa marxalad siyaasiya tartan adag ayaa dalka ku soo foolee soomaalida waxaa la gudoon inaynu sibuna u tartanno si nadiifa oo aqoon sare leh oo bisayn leh oo aynu macnaheedu daaran yahay lafaha qurxa ragadanaha ka tegin waa inaynu aqalka aynu aqalkaynu ku jirna ee qaranimadeenna waa inaynu gudihiisa ku tartannaa waa inaynu qaranimada ilaalinaa nabadgelyada ilaalinaa tartankana waxaynu nahay xisbiyo walaalo oo cadka iyo hoggaanka dalka ku tartamaya oo aan waxba isu reebi waxba yeeli mayna qaranimada amniga degenaanshaha iyo midnimada ummadda inay sidaa u fahmaan xisbiyada mucaaradku ayaa muhiima inagu waxaynu nahay xisbi waaye araga oo waxaa yaqaanay waxaynu nahay xisbigii lasoo tartamay xisbigii talada dalka hayay sideeda sano waxaynu nahay xisbigii u dulqaadan jiray duruufihii adkaa iyo cadaadiskii dalkana waynaan dumin ummaddana waynaan kala qaybin sabir iyo dulqaad iyo garasho iyo walxa jeclo ayaynu kaga soo gudubnay duruufihii dalka ka dhacay kulmiye isdhigan mayno dhayalsanna mayno waxaynala tartamayeen xisbiyo iyo ragina la mida litraysa sii mayno oran mayno inagaa helaynaa boqolkiiba boqol waxsaynu leenahay kulmiye cid maanta ka cudud weyne ma jirto waa duruc iyo abaar runa cudud cid ka cudud weyne maanta kulmiye ma jirto waayo muxuu dugsanayaa kulmiye wuxuu dugsanayaa haweenkaa kaa fadhiya iyo inta inaga maqanay haldoorka ee khibradda iyo waayo aragnimada howlwadeenidiinane idinkii iyo dhallinyarada ayaanu dugsanaynaa kuwii shalay guusha keenay baa tii maantana guushii baa mafalaynaa aragnimka muxuu kale kulmiye dugsanayaa wuxuu dugsanayaa xuq kulmiye maaha xisbi cidla jooga oo mucaarada oo laylia oo jarabarada waa xisbi gaamuray oo lix sano iyo dheeraa talada dalka hayay sideed sanona xisbi mucaarada buu ahaa waxaa ku duugan aqoon iyo waayo aragnimo fara badan waxa weeye waa xukuumaddii qaranka waxaynu qabannay himilooyinkii iyo horumarkii ummaddaynu xaqiijinay waxaynu bulshada u ballan qaadnay baynu rumaynay wejigalax ma qabno dadka haddaynu isnana ku noqdana khajili mayno waxaa inagoo faanayna oo fooyayna ayaynu dadka codka weydiiyeyna meel walba waxbaynu ka qabannay meel kasta dhagax aynu dhignay baynu ka dhabaynay inagu waxaynu hayna markaa waxaynu loo gola nimaadno ee labadnihiin xisbiyada cusub ee yaryar ee wanaaqaha cadcad sita ee leh haddii nala doorto waxaynu qaban doonaa kaa iyo ka ee aqalada khayaaliga dhisaya inagu waxaynu dhisanaa aqalo runa oo waxaangeni kaasaanu dhisnay kaana waa dhisnay haddii gadoolo meelo ka muuqatana darbada labaad baanu kufayn doonaa taa waxaynu leenahay inagu xisbigii talada dalka hayay oo wax qabtay bayna maxaa muujinaya inay nahay xisbi wax qabtay ee waa taa muuqatay ummaddu inoo garayso maaha ciddana markhaatiga weydiinayna kuwaynu isayno waa bulshada codbixiyaasha ee maanta inagu sheegta xukuumaddii iyo xisbigii horumarka ayaynu markhaatiga weydiinaynaa waxaa lagu gartaa axmed siraayo waa madaxweynaha wadanka madaxweynaha ummaddu ma qariso inay hiifto iyo inay nacday xisbiga talada hayana lama qariyo in la nacay iyo in la hiifay dunida waxaa la yidhahdaa unpopular president ama unpopular party xisbi kareemadiisu hoos u dhacday ama madaxweyne aan markaa isagoo muddaxileedkiisii sidee dhammaanaya aan magac weyn helin meel alla meeshu madaxweynuhu soo maro cidimaha baabusho meel walba ummaddu intay isu soo taagtabay salaanta maxay u salaamayaan waa rabitaan iyo jacayl jacayl quluubta dadka laba iibsado laaluush lagama bixiyo waxaa lagu helaa mahaarad iyo aqoon xeel dheer baa lagu helaa waxaynu leenahay kulmiye wuxuu dheer yahay aasaasihii xisbigan hogaamiyihii qarankan ayaa qalwada dambe inoo fadhiya waxay leenahay mustabeel wixii inaga qalloocda inoo toosiya malaha xisbiyada kale waa nasiib uu kulmiye dheer yahay kulmiye muxuu kaloo dheer yahay waxaynu leenahay maanta hogaamiye cusub iyo murashax waayo arag ah khabiir ah axmed siraayo raggii madrasadiisa ka afrixay ah ee uu soo tababaray
hogaamiye adaga sanke adag baynu maanta wadanaa taa waynu leenahay taasi waxay muujinaysaa waxa kaleynu leenahay taageerayaal fara badan oo kulmiyeenay kulmiye doorashooyinkii soo taxnaa sooyaalkeed oo dhan lix gobon bay ahayd afar gobon marna laguma tartamin kulmiye wuxuu ahaan jiray number one maanta waxaynu leenahay awdal iyo saaxila waxaynu doonaynaa inu maanta hogaankooda qabsanno geopolitik iskula wuu isbedelay wuu isbedelay baynu leenahay kulmiye maan lumin taageerayaashiisii yaa laga doonayaa fariimaha waxaa laga doonayaa haweenkiina qiimaha badan halka fadhiya intaa intaasaan ka odhanaya waxaan leeyahay kulmiye waa xisbi khilaafkiisii dhameeyey maanta meel waxu wadaa waa waxaa meelaha aan ka maqnaynaa jabaq ah khilaaf iyo dagaal baa kulmiye ka dhex socda waxaa la isku hayay guddoomiyihii xisbiga waxaa isku hayay maxamuud xaashiye maxamed kaahin iyo rag kale waxaan cadaynaynaa oo far waaweyn ku dhigaynaa maanta kulmiye hal loolanba ku jiraa loola lama kuma jiro kulmiye waxa ku jiraa loolanka sidii u heli lahaa talada hogaanka dalka mar labaad loolankaasuu keliya ku jiraa waxaynu dhammaanteen dhisaynaa muuse biixi cabdi iyo cabdiraxmaan saydex looda labaad oo dhexdeeda ku jiraa ma jiro aniga iyo maxamed kaahin waxaan waay naba ninoo saaxiiba isaguna waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga kulmiye aniguna waxaan ay wasiirkii madaxtooyada labada iyadu waxaanu fadhinaa kaalin adag oo la yidhaaho biyo culusta biyo culusta malaha dadka qaar baan aqoone marka geela la waraabinayo waxaa meesha adaga wadaarta culus la dhigaa nin la xaadle oo madaala ah halkaasaanu labadeedu fadhinaa waxaanahay kuwa muuse hadduu dhismana taariikhdoodu saamaynta weyn ku leedahay haddii alla naguma keenay ay nagu soo dhacda wadaartuna taariikhdu ku way xusin doonto ragu ceel wadaan ka wada dowlinaya oo wadaan wada jiidayaa haddaanay si wacan u wada jiibtiyo taanta isula helin oo ay midba ka kala qardabo oo isriexaan ma guulaystaan aniga maxamed kaahin waxaanay raggaa wadaanka wada jiidaya guddoomiyaha xisbiga kulmiye maanta tartan kama jiro dee guddoomiyahiin waa kaalka fadhiya oo muuse biixi waxaan leeyahay waxa uu dacaayadaha iyo maweelooyinka wada dad muxuu ahaayey xisbiga kulmiye doonaya inay cudub dhex geliyaan waxaan leenahay reer kulmiye dacaayadda ay cudubkaa iska ilaaliya ilaahay baynu ka magangalay baan leenahay waxaan kusoo warrunayaa aad iyo aad baan idin bogaadinayaa dhammaantiina waa mahadsan tihiin hambalya baan leeyahay dhowaan haweenka boga waana bogaadinaya asalaamu calaykum halkan marka laysu yimaado in taariikhda loo raaco halgankii soomaaliland soo martay waxaa laga yaabaa dadkan iminka dhoori hal iyo jeer waxay carabka ku adkeeyaan slmo keliya horta slm waxay soomaaliland waxay leedahay dehalgana badan kuwa dambe haddii laga eegana ee ciidamo badan baa jiro oo iminka wada soomaaliland oo isku xuquuq oo isku le jabhada bari iyo galbeed iyo slm marka waxaan jeclahay inaynu isogaano waa aqoonkuns haddaynu kulmiyo nahay marka halganka laga hadlayo in daraawiishtii laga soo bilaabo looga dambaysayaa cawaara busaara iyo ciidankii soomaali ka soo jeeday slm oo iminka waraanoga taasi waa aqoonkaroosi aqoonkaroosi labaad xisbiga kulmiye waxaynu ku qanacsanaa uu soo dhaweyna natiijadii uu soo saaray guddiga doorashooyinku ee qaranka waa ku hambalyeynaynaa qaranka intiisi diiwaangelisay iyo intii ka shaqaysay iyo intii hogaaminaysay waa ku hambalyeynaynaa xisbi ahaana waa ku qanacsanahay doorashada diiwaangelinta rajo badanna waanu ku qabnaa halkan wasiirku wuxuu yidhi mucda waxa weeye aan ku kalsoonahay qayb qurcaya hargeysa maanta labada midda xaggooda uma soconee doorashada kulmiye waxay noqonaysaa inaan guusha ka doonaynaa oo aan ka soo bilaabaynaa sool waxaanu soo maraynaa inta dhexoo dhan iyo awdal labadaasu kulmiye maanta ka qaadayaa koobka waa labada gobole dagaalka la hegelaynaa ilaha ilaahay anaga lixda gobolna way kagelaynaa labadaasaanu qaadaynaa hadii laha idhaahdo oo xoogeeda iyo mucdeeda iyo kalsoonida iyada yadkana taageeraba jooga inta kalena waa ku darsannaa dhexe hargeysiya burciyo waa ku darsannaa yaga haddii alla idhahda iyo barbareeyo ceergaaba iyo waa ku darinaa laakiin maanta waxaan ka soo bilaanaa labada daraf ayuu kulmiya codkiisa keenaya maanta
Marcare tu cucchino, il cagaurì. Budi, budi, budi. Marcare tu cucchino.